calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kumbeelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada ahad ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Lafta Gareen ayaa xalay kulan la qaatay xubno ka tirsan midowga musharaxiinta mucaaradka isla markaasina kala hadlay xaaladda doorashooyinka labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo shirka ka socda Muqdisho waa kulankii ugu horeeyay ee uu madaxweyne Lafta Gareen la qaato musharaxiinta mucaaradka oo idil si kastaba ha ahaatee Lafta Gareen ayaa nafta u yaabay kadib markii ay socdaan olole looga soo horjeedo in xilka looga qaado ama mooshin lagu furo Cabdi Axiis Lafta Gareen ayaa dhowr mar waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho wuxuuna saaxiibka koobaad u yahay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo isla markaasina iminka ayuu rabaa in uu si weyn gacansaar ula yeesho midowga musharaxiinta mucaaradka oo iminka ololihiisa bilaabay sidii mooshin iyo qalqal siyaasadeed lagu abuuri lahaa maamulka oo asiga ka arrimiyo maadaama uu yahay gacanta midig ee madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo waxaa maanta oo sabti ah magaalada Muqdisho gaar ahaan afisyoone ka furmay shirki wada tashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka kaasoo uu shir guddoominayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble shirkaas waxaa ka qayb galaya madaxda dowlad goboleedyada oo dhan iyo gobolka Banaadir waxaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uga mahad celiyay madaxda inay soo ajiibeen codsigii iyo ka qaybgalkii caasimadda ee u diray waxaana hadda shirku u socdaa maaragtay si habsami leh madaxdu way wada hadlayaan insha Allah hadii ay idmana wax Alla wixii ku saabsan shirkaasi ka soo kordha marka ay soo baxaan boodi la wadaagi doona ilaa laakiin hadda intan idin sheegi karno waa inuu shirkaasi si rasmi ah u furmay madaxdu ay si saraaxad leh u doodeyso waxaana dabcan laga wada hadlayaa arrimaha doorashooyinka waxaan markan Soomaalida oo dhan maaragtay ay ka rajaynaysaa anaguna rajaynaynaa in shirkaasi uu ku dhamaado mid natiijo wanaagsan dadka Soomaaliyeedna ay ka maqlaan wax wanaagsan xog xasaasiya shirkii ka furmay magaalada Muqdisho qodobba si hordhac leh loogu heshiiyey shirka ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka madaxweynaha waqtigiisa dhamaada Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa shirkaasi ka madax bannaan isla markaasina gebi ahaanba aan soo xaadirin magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya gaar ahaan teendhada afisyoone waxaa maanta si rasmi ah ugu furmay shirka arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyay dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoominayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyada oo ay ka qayb galayeen hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland Jubbaland Galmudug Koonfur Galbeed Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir sidoo kale shirkani ayaa bilowday isaga uu ka maqan yahay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhamaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo horay qayb ugu ahaa wadahadalladii fashilmay ee magaalooyinka dhuusamareeb iyo Muqdisho calansida media ayaa ogaatay qodobba gaaraya ilaa 4 qodob oo si hordhac ah heshiis looga gaaray si uu shirkaasi u sii socdo isla markaasina ay wadahadallada uga bilowdaan meeshii ay markii hore ku istaageen qodobada lagu heshiiyay ayaa waxaa ka mid ah kow guddiyada doorashada ra'iisul wasaare Roble ayaa ballan qaaday inuu kala diri doono guddiyada doorashada ee lagu muransan yahay isla markaasina uu magacaabi doono guddiyo cusub oo lagu kalsoon yahay laba gedo waxaa muuqata in uu jiro tanaasul ku aadan gobolkaas iyada oo maamulka Jubbaland lagu wareejinayo maamulka doorashada ama meesha laga saaro iyada doorashada laga dhigayo hal magaalo maamul goboleed kasta taasi oo noqonaysa kismaayo saddex arrinta Soomaaliland in guddoomiye Cabdi Xaanshi iyo mas'uuliyiinta gobollada waqooyi ay go'aan ka soo gaaraan arrinta Soomaaliland loona madax banneeyo taasi oo meesha ka saaraysa saamayntii filla Soomaaliya afar amniga doorashada arrinta kale oo si hordhac ah xal loogu gaaray waxaa ka mid ahay amniga doorashada oo ay la wareegayaan booliska heer federaal iyo maamul goboleedyada dalka sidoo kale iyo maamulka Amisom si kastaba ha ahaatee heshiiskaasi ayaa hordhac loo gaaray waxaana la filayaa in laysku soo laabto mar kale farmaajo ayaa bannaanka ka jooga shirkaasi xog xasaasi ah mooshin iyo olole ka dhan ah madaxweyne Lafta Gareen oo si xawli ah uga socda magaalada Nairobi isla markaasina mucaarad waaweyn ayaa ku biiray in xilka laga tuuro Lafta Gareen oo u shaqeeya farmaajo wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegaya in uu halkaasi ka socdo olole looga soo horjeedo madaxweyne Cabdi Axiis Lafta Gareen kaas oo uu hoggaanka u hayo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheikh Aadan Shariifka oo kulamo gaargaar ay la qaatay qaar ka mid ah ganacsato ka soo jeeda beelaha murusade oo qaraabo la ah ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo beelweynta Liisan ayaa ka codsaday in ay dhaqaale ku taakuleeyaan dhaqdhaqaaqyada la doonayo iyo in si fudud kursiga looga tuuro madaxweyne Lafta Gareen oo in muddo ah hijaabka ugu jiro madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo sida calansida media loo xaqiijiyay dhaqaalaha lagu qabtay shirkii looga soo horjeeday Lafta Gareen ee ka dhacay magaalada Muqdisho
او سي توس اي او بيحيي حسن علي خير ايادا او لعاق تاسي لماريي غناعسة تادا كردقان مغالدا مقدشو حسن علي خير ايا دان كيسا وحا او وضا حدال كولا جرا لفتا غرين اساق او اسكبري ييليو هوش او هقانك او هايو شريف حسن دانكا كلا وحا اسنا قيب وين كلها دادا لادا لدون ايو ان خلقال سياسة داد لقليو مدح وين لفتا غرين مشرح عبد الرحمن عبد شكور ورسامي او رميسان ان انتا ان لقارين دورو شادا مركة هوري لغا تقلصو اما عريري سياسة داد لقليو مدح وين لفتا غرين او هالكاسي لأوجي هاي ان فرماجو وحو كسارتي سيحي اللي بانا دا كوفر قلبيت او جيبك او قلو مدح وينه وقتي سادا مادي فرماجو بلوين كور ايو لفتا غرين هوري او شيغي إنو سنحي الليبان آن فرماجة تاغير سنين كسو بيحي دونين مامولك كوفر قلبيت عبد الرحمن عبد الشكور ورسام إيا حسن علي خيري أيا دنكو دهرو ميسان إن لفتا قرين أو أشاقيو فرماجو هدي أو سي جوغانا أي كيني كرتا إن فرماجو هالكاسي كهلو حي الليبانو فربادان لنكا كالي حسن علي خيري أيا أوك إن فرماجو أو سن مرنما أغلان دونين إن خيري حي الليبانو كهلو كوفر قلبيت سيدا عالان سيدا ميديا لو حقيجي وحا مغالو ينكا أي كنو ليهين شعب كرير كوفر قلبيت ee caalamka lagu qaban doona mudaharaadi waaweyn waxa taa barbar socon doono dagaal qorsheysan oo lagu qaadi doono madaxweyne lafta gareen dhanka social media isla markaasina diirka looga dhigi doono si kastaba ha ahaatee lafta gareen ayaa loo yaaba weerar xoogan ayaa ku socdo waxaana macquul ah in motion xilka looga qaado walaalayaal waxa kale oo ogtihiin dadkii halka deegaanka u joogay deegaankaas matalaya midnimada u taagnaa marka si kale loo dhigo in dadkaasi matalaadoodi maanta uu madaxweynuhu uu 4 sanadood intii hadda doorasho la hadal hayayba uu ku taamayay ama uu maxay tolay ku cartamayay in uu ku gaaro kursi oo ah dana kooban oo 4 sanadood iyo 8 sanadood ku kooban oo qofku uu samayn karo oo markaas siisanayo midnimadii guud ee dadkii uu kala yiriday walaalayaal waxa ogtihiin oo halkan ka bogaadinaynaa in ciidamadii qaranku ay hor istaageen iyo golayaashii badbaadada qaranka ay hor istaageen in dalkani uu mar labaad dictator inuu ku soo laabto oo wax aan dadka Soomaaliyeed heshiis ku ahayn oo madaxweyne qaran uu ku sii joogo waa baarigana waa hambalyeynna ciidamadii iyo dadkii Soomaaliyeed ee doorkaas ciyaaray waxaan kaloo hambalyeynna in doorashadii iyo amnigii qaranka lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble waan rabnaa isaga oo fariinteedu maanta ay ku wajahantahay iyo shirka loo madlan yahay inaan si gaar ah wada hadalno madaxweyne ra'iisul wasaare kalsoonida dadka Soomaaliyeed oo dhan baad haysataa gaar ahaan dadka deegaankaas ka soo jeeda waxay ku kalsoon yihiin in aad la imaan doonto hal abuur cusub oo dadka Soomaaliyeed midnimada u taagan dareenka ay ka qabaan madaxweynihii qaranka ee xilkiisu dhamaaday iyo sidoo u duudsiyay inaad dariiqyo kala mari doonin waxaan kugu baaqanaa aan kulanahay ra'iisul wasaare waxaad ogaataa in aan ka asmici doonin kana dhageysan doonin wixii aan madaxweyne farmaajo ku diiday dad miiska la timaado dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas ka soo jeeda ee waayeel bay leeyihiin madax bay leeyihiin dad dhaqan ahaan iyo sharci ahaan u sareeyay leeyihiin mataladooda iyo wax qaybsigooduna waxaa gacanta loo gelin doonaa uun hadii aan jahay fikir jirin dadkaas oo ugu horeeyo cimrigii saalaha dheereeye cabdixaash cabdillaahi oo ah gudoomiyaha aqalka sare oo siyaasad ahaan ugu sareeya dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas ka soo jeeda ee halkan jooga mataladooda taal dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid